bulshada soomaalida ayaa weli waxaa ka dhex taagan doodo ay ka mid tahay in ragga ay qayb ka noqdaan hawsha guriga oo dumarka ay ka caawiyaan howlaha guriga iyo in raggu ay arrimahaas ceeb ku tahay. Ragga xaaslayaasha ayaa gaar ahaan ku kala aragti duwan shaqo howleedka guriga, waxaana jira kuwa dumarka la qabta shaqada guriga halka kuwa kalena ay u arkaan arrin aan wanaagsanayn. Haddaba wariyaheenna garoowe axmed cawil jaamac ayaa dood arrintaasi la xiriirta dhex dhigay oday maxamuud maxamed faarax oo isagu ka soo horjeeda in haweenka lagu farageliyo howlaha guryaha, halka cabdirasaaq maxamed axmed jaamac cabdirasaaq wadani uu isna qabo in dumarka lagu garab galo shaqada oo la kaalmeeyo. waxa weeye xaaska iyo ninku dee waxa weeye dhaqan baa jira, midna dabadu ka soo shaqeeyaa midna guru ka shaqeeyaa, way ku filan tahay hawsheeda. aniguna hawsheedaan ku filahay, marka waxa weeye anigu hawsheeda bannaankan ku filahay, iyaduna hawsheeda guriga ku filanta. de waxaan aaminsanahay haweentu inay shaqada guriga wax kama caawisad miya, hadda waxa weeye iyadibaaba ku filan. kaltarkeena iyo dhaqankeennuna waxa weeye haweenaydu waa inay ku filaataa gurigeeda. innaga weligan waynu soo jiri jiray iyada oo umula bay caruurteeda ku filayd, gurigeeda ku filayd, xoolo baadiyo ku filayd, hadday magaalo joogto ku filayd. maasha allah sidee bayna ugu filantahay aniga arrinta ma la qabtaa inay lama qabo. oo waxaan aaminsanahay anigu xagga maaragtay xaaska maaragtay marwada iyo odaygu maaragtay inay shaqada guriga iyo maaragtay midaba si wada jir u wada qabtaan in iscaawiyaan, maxaa yeelay markasta waxay labada qof ku wada noolaan karaan ama ku wada sixi karaan inay noqon. anigu waa caawiyaa, si fiican baa caawiyaa shaqada gurigana marba wax ka qabtaan, xitaa marba cuntada kariya. marka wayn marka sidaasi la mid ah wayn cuntada wax laga kariya, ilmaha wax laga hayo, shaqada nin walba maaragtay u geeskiisa ka kara, laakiin qofna uma dhalan halka shaqo maaragtay uu leeyahay. maaragtay ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay cunnadii baan maxaa kariyaa, marka ninka raggaas see kula tahay arrinta xasaday. arrintaasi waa dhaqan doorin dibad layna kaga keenay, qorshaheeduna yahay raggii iyo dumarkii in la loolansiiyo iyada oo labada qofba ixtiraam leeyihiin, yaa haddana shaqadu u qaybsan tahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan si kastaba u qaybsan tahay. marka waxa weeye anigu nidaamkaa lama socdo, waa nidaam dhaqankeena lagu burburinayo oo dabad layna kaga keenay. raggu waaweyna waa ujeedaa ninkan odaga oo kale adigu dhalinyaraa tahay waxa uu leeyahay arrintaas waa dhaqadooris, marka waxaad ku diideen sida odayaashii hore oo abayaasha la mid ahaa inaad qaadataan? aad iyo aad horta dee mataqaanaa dhaqanku hadduusan maaragtay fiicnayn maaragtay waa laga guuri karaayo, maahan aayad qur-aana maahan. haddii de odayaashii hore aysan iscaawin jirin oo reerka gabdhaha alaabta ku feergoyn jireen, macaa biyaha, macaa magaranaysaa cuntada, macaa ilmaha hawshiisa hadays ugu tegi karin oo kor ka fiirsan jireen. haddeertatan xilliga la maray maaragtay waxa uu xilli wax badan la fahmay oo maaragtay la ogaaday gabadh inaysan hawsha dee aysan iyadu keligeed xaq u lahayn. dhanka diinta haddii laga fiiriyana dee sidaas waa fiican oo maaragtay dadku inay iscaawiyaan oo reer kale oo maaragtay marxabada iyo jacaylkuba sidaasi ku fiican yihiin oo labada qof marba marka dambeysa maaragtay jacaylkooda waa sii kordhayaan. maaragtayna shaqada guriga waxaa ka mid a cunno karinta oo kale ama canjeero dubista iyo howlahaasoo inta badan la dhaho gabdhaha u janjeera marna ma qabatay? waa qabtay maahane, haddeer aan kula hadliyabaan maaragtay waxaan lahay xataa diyaar inaan sii qabto aan ku su-aalaya, maxaa yeelay gabadhaadu hadday markaa xanuusato maaragtay ama aysan wax si wax ka noqdaanin ama maaragtay aysan hawsha awoodin inay qabato waa inaa qaban karti, yaa ciyaalka canjeerada ku siinay saaka hadday maaragtay gabadhii kaa xanuusato, yaa saaka maaragtay ciyaalkii maaragtay u qubeynaya hadaysan maaragtay gabadhiiba ama umultahay ama aysan waxba maaragtay awoodin, waa inaa hawshaas kale u tababarto. waliba xamisan ragga hadda jooga inay u tababarto hawshaas kula maarata ay qaban karaanin xilli kasta iyo saacad kasta maarata u diyaar garoobaan. waana dhaqan wanaagsan, dhaqan doorin maaha, waa dhaqanka dhaqamada ugu fiican wey, jacaylkuna taas uu ku noolaanayo ku waaraya. waxa weeye arrintaas waxa weeye innagu horta soomaali baynu nahay, waxaynu isku nool, way iscaawinaa. barnaamijka hadda dhalinyaradu ka hadlayaan waa dad qof weliba meel gaara ku xidhan yahay, aan isu wareegin, deris lahayn, eela lahayn, oo sida qurbaha laga sheegayo. hadda dabadaha waxaa naga yimaada niman caruur xambaarsan oo dhabarka ku sida, naagtiina daba socoto, waana wax la yaab leh. waxa weeye barnaamijkaas annagu lama socono. caruurtaada adigu haddaad mararka qaarkood dharka u dhaqatid canjeeradu u dubatid maxaa ku jaban? waxa weeye hooyadood baa ku filan, hooyadood haddii kaa xanuunsata ka waxaa jooga, walaashay baa joogta, hatay habaryarta ahayd baa joogta, gabdhihii baa jooga. hawshi kalaan bahaya, waxaan rabaa daryeelkeedii inayan dayacmin, ma fahansa baahideedii. way ka muhiimsan tahay, way ka muhiimsan tahay, hawsha waa la kala leeyahay. waxaa joogta gabadhii anabtiga u ahaa, tan adeerka u ahaa, tii ay habaryarta u ahayd, tay eedada u ahayd, intii oo dhan baa caawinaya. dadkeenu waa isku nool, laakiin dabadda waxaa jira, waxaa lagu leeyahay qofka qolka qolka. sababtu waxa weeye weli waxa uu ku dhegan yahay mamada odaygu maaragtay adeerkii la doodayo doodaygu la jira, dhaqankii hore oo ma garanaysaa ay ceebta ahayd maaragtay ninka xataa gabadhiisa hadduu maaragtay xabiib ama macanta dhaho kale maaragtay ceebta ahayd mamadare ku dhegan yahay. marka gabadhaaga inay caawisa anaga waxaan leenahay waa jacaylka meesha ugu sarreysay, waxqabadka meesha ugu sarreysa. marka aniga qofka koowaad oo caawinaya baha maaragtay
maaragtay haaskayga maaragtay ama jacaylkayga ama qofka noloshaan la wadaagay qofka koowaad oo ciyaalka saacawinayahay qofka koowaad oo wax kasta u sameynaya baan ahay maaragtay oo hawsha ah aad ayuu mahadsan yihiin martidaas axmed cawl jaamac oo waramaysay